xildhibaanada haweenka ee ku jira golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ama caucuska ayaa waxaa magaalada Muqdisho loogu soo gabagabeeyay tababar u socday muddo 5 maalmood kaas oo ay ku baranayeen ka qaybgalka haweenka ee hoggaanka iyo go'aan qaadashada xiritaanka tababarkan oo ay taabagelisay hay'adda UN Women waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Sheikh Aden Maxamed Nuur Sheikh Aden Madobe gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka Saadi Yasiin Haaji Samatar xogeyaha guud ee golaha shacabka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri iyo sidoo kale madaxa hay'adda UN Women oo tababarkan taabagelisay ugu horeyn xildhibaan Caashe Koos xildhibaan Aamina Maxamed Mursal iyo xildhibaan Raysal Qorne Abshir oo ka mid ah xildhibaanada tababarkan ka qaybgalay ayaa ka qaybgalayaasha xiritaanka tababarka u faahfaahiyay waxyaabaha ay ka kororsadeen maalmihii uu socday khalaad yaa iska iman kara marka waxaan ku soo gabagabeynayaa shaqadii ficilad ay soo qabteen gabdhaha kookiska ee ugu horeysa walaashay sawir iyo labada ku xogeyn iyo xogeyaha oo runtii shaqo la taaban kara soo qabatay iyo sida isku duubnayeen wuxuu ahaa haweenka hoggaaminta iyo go'aan qaadashada waxaan ka faa'iiday casharro fiican oo aan bixinayay macallinkeena ama wiilkayga oo ka madirsan shaqaalaha baarlamaankeena oo ahaa xubin firfircoon oo si fiican wax noo beegsiisay inkastoo ciladii jirtay uu sheegay xogeyuhu ama waxaanahay soomaali manhajkeenu wuxuu ku baxaa af soomaali qoraalka xafiisyadeena ka baxayna waxay yihiin soomaali inaan warqadaha soomaali ku qorno inaan celinayaa doktorkii maalmaha shantii beri halkan ka wada birstationka oo wadaha siinaya tababarka aad baan u mahadcelinayaa runtii iyo gabdhihii kasoo qaybgalada anigu runtii hal maalin baan kasoo qaybgalay maalinta ugu laba marka aad iyo aad baan u mahadcelinayaa intii kasoo qaybgashay intii kasoo shaqaysada runtii waa caawimo badan iyo waxyaabo badan oo aad gabdhaha maskaxdooda usoo dhiseena runtii aad baa looga helay aniga laba maalmood aan joogada intii hore aan joogo wax badan baan ka faa'iiday gudoomiye ku xigeenka caucuska ama xildhibaanada haweenka ee ku jira golaha shacabka xildhibaan Qadra Axmed iyo xogeyaha xildhibaanada haweenka ee ku jira golaha shacabka ama caucuska xildhibaan Ifraax Maxamed Cawd ayaa sheegay in tababarkan maalmihii uu socday ay ka qaybgalayaasha aqoon kororsi aad u wanaagsan ka qaateen siminaar socday 5 maalmood oo maanta ku soo gabagabeeyay oo lagaga hadlayay hoggaanka iyo go'aan qaadashada haweenka ku jira baarlamaanka iyo haweenka Soomaaliyeed idinkood wuxuu ku soo gabagabeeyay si habsami leh waxaanan filaynaa inay xildhibaanada sharafta leh iyo shaqaalaha baarlamaanku ay ka faa'iidaysteen waxaa lagu caawiyay siminaarkaas inuu dhaco UN Women iyagana aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan rajeynayaa oo aad ugu mahadcelinayaa xogheeyaha iyo dhammaan intii kasoo qaybgashay iyo macalinkii iyo UN Women oo barnaamijkan noogu daaqday aad iyo aad baad u mahadsantihiin gudoomiyaha caucuska ama xildhibaanada haweenka ee ku jira golaha shacabka xildhibaan Zuhuur Xaaji Culus ayaa sheegtay in maadaama tababarkan maalmihii uu socday waxyaabo badan ay ka faa'iideen ay ku dabaqi doonaan hamiga haweenka Soomaaliyeed ee ku aadan hoggaanka iyo go'aan qaadashada dhammaan anaga caucuska ah aad iyo aad ayaan aragtay shaqadeena aan u gudanay insha allah wax walba oo yacni bilowna waxaa laga yaabaa inay qaladaad yeeshaan dhibna le insha allah waan isxalin doonaa hadduu ilaahay yiraahdo waxaan u mahadcelinayaa iyo in women oo ma aragtay noo fududaysay inuu noo qabsado barnaamijka waxaa kale oon u mahadcelinayaa shaqaalaha baarlamaanka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa inuu baarlamaanka yeeshay quwura gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka Saadi Yasiin Haaji Samatar oo marka hore u mahadcelisay hay'adda UN Women iyo hoggaanka caucuska ayaa sheegtay in haweenka ku jira golaha shacabka looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan sidii haweenka Soomaaliyeed ee hoggaaminta dalka uga dhex muuqan lahaayeen waxaan kale oo ku sii boorinayaa maadaama ay jiraan gabdho bannaanka jooga inaynu fiirino dad badan oo gabdhaha oo waxa jirta dhalinyaro ah
oo leadership ka bartay ina xataa inta dalbataan ay idin siiyaan wax ina ka dhiman oo aynu u baahanahay oo ah sida aynu u gaari lahayn goolkeena mar innaga aynu gabdhaha isku xirnaano oo aynu isdhegaysanaa wuxuu noqonayaa waxa ina ka soo baxa wax muhiim ah. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe oo tababarka si rasmi ah u soo xiray ayaa kula dardaarmay xildhibaanada haweenka ee ku jira golaha shacabka tababarkana ka faa'iideystay in waxyaabihii ay ku barteen ay ku dawaaqaan howlaha ay ummadda u hayaan. Mid badana waxaa laga daahay seminaarada guud ahaan baarlamaanka iyo kan kok iskaba laakiin hadda runtii waxaa noo furmay ilbaab cusub kokiskan ha noqdo ama guddiida baarlamaanka ha noqdo waxaa noo furmay ilbaabo cusub oo yacni seminaari joogto ah kabasting oo joogto ah iyo barnaamij cusub ayaa maaragtay noo furmay horta guushaas waa la qabaa. Idinkun waxaa idinka mahadelinayaa yacni sida maaragtay sharafta leh shantii maalmood aad hawshan usoo gudateen arrintaas waxay naga caawin doontaa mustaqbalka kokiskeena iyo guud ahaan maaragtay baarlamaankeena iyay anfacaysaa. ugu dambeyn guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Sacadi Yaasin Xaaji Samatar oo ay weheliyaan hoggaanka kokiska xogeyaha guud ee golaha shacabka iyo madaxa hay-adda UN Women ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ka qaybgalayaasha tababarkan. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.